wakiilka wadanka Djibouti u fadhiya Soomaaliland ambassador Hussein Umar Kawaliye ayaa ka hadlay isla markaasina soo dhaweeyay isfahanka isku afkarteen wadahadalada dawladda Djibouti iyo Eritrea u dhaxeeyay ee shalay ka qabsomay wadanka Saudiiga wuxuuna ambassadorku sheegay in dawladda Djibouti ku faraxsan tahay in xal laga gaaro xurgufta ka dhaxaysa labada dawladood anigu yeelay inaan xaggan ka hambalyeeyo madaxweynaha iyo Ismaaciil Umar Geelle nabadda lix martay jamhuuriyadda Djibouti iyo wadanka Eritrea ta ay xurguf naga dhaxaysay in badan laga dhaxaysay u madaxweynahayga jamhuuriyadda Djibouti balkii uu maalintii uu soo koray madaxnimada 1999kii uu yili reer Djibouti meeshii joogaanba kii dhibaataysan kii wax qaba kii la qafaasho kii dibad iyo gudaba waan u adeegayaa maanta uu rumeeyey isaga oo u adeegaya dadkii naga xilnaa dadkii maxaa ku raadaa iyo dhukayagii naga maqlaa isaga oo ilaa imikay meladiisu ahayd inuu ka gungaaro uu ka gulkeeno uuna ka gulkeenay maanta waxaan kale waxaan ka hambalyeynayaa wadanadii ka qayb galay nabadaynta Eritrea iyo Djibouti Ethiopia Soomaaliya iyo udubdhaxaadka oo ah wadanka Sacuudiga oo shalay toole ay ku kulmeen labada madaxweyne ay ku heshiiyeen ay ku wada hadleen inay ka wada shaqeeyaan nabadda midda labaad waxa kale oo xaggani aan ka sheegayaa aan ka leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti madaxweyne waa ku garab joognaa waa kugu kalsoonahay himiladaada ayaan u joognaa inaan garab galno inaan muujino waxaan ku leenahay haya abu haya baan ku leenahay Cabdishakuur Salaaban Cabdikariim Kalsan TV Hargeysa.